واو اميزين وحلقي ايغلا برتمر وبين ادلا بداغو سكولرشيب ده مركز سجرا اونلاين كا كاسو ابلا غريكرتي جامعه مركز ادونيس انا مركزي ابرتو او حكبرتو دلك كلا دوان مركز اي بحيان سكولرشيب ده مركز سجرا حلقي هدا جوغنان وحلقي ده مركز سكولرشيب ده بلاوان ايان او حبلاوان دو بشي ديسمبر الا دي فبراير soconayaan maanta. Laakiin waxaa ugu hadli doonaa videoan jaina scholarship ama scholarship jaina xilliga ee bixinays maadaama la joogo, kaasoo markaan doonaa marka in aan la wadaago videoan aan ugu hadlo noocyada markaas u kala baxaan scholarshipka jaina. Maadaama video ka horey aan ugu hadlay qaabka adigu markaas aad u diyaarsan karto applicationadaadii iyo sidoo kale xawaad committee markaas lagaa baahan yahay haddii aad markaas diyaarinaysay bachelor degree ama master degree iyo sidoo kale PhD ba. Intoodaba aan ka hadlay videogaasna waxa waaye qaybta descriptionka soo dhiga, waa daawan kartaa. Laakiin videogaas waxaa ka horeeya videogan aad ku ogaanayso noocyada markaas u kala baxaan scholarshipyada markaas jira oo jaina ah. Marka haddii aad markaas channelka cusub tahay, hadda subscribe dheh intaanan gudagalin videoga. Hadda subscribe dheh, sidoo kale like saar videogan, sidoo kalena asxaabtaada markaas la wadaag. Please share gree like dheh videogan, asxaabtaada kale oo doonaysa scholarshipkana la wadaag. Waxaan soo dhigi doonaa video badan oo la xiriira scholarshipka ilaa ilaga gaarayo bisha February. Mar walba markaas idinla soo socodsiinaya scholarshipyada markaas jira oo ay ka mid yihiin Turkey scholarship ee bixiso, waxaa kaloo ka mid ah dowladda Islaamig, Qatar iyo wadankaasi wadamada markaasi scholarshipyada bixiya. Qaabka ku abla garee kartii iyo sidoo kale macluumaad badan oo la xiriira. Laakiin videon keliya waxaa ugu hadli doonaa jaina scholarship, noocyada u kala baxaan aa videon ugu hadli doonaa. Types of scholarship for jaina. Jaina wadanka jaina scholarship ayuu bixiyaa sanad walba ayuu scholarship bixiyaa. Scholarshipyada markaas uu bixiyaana waxay u kala baxaan saddex qeybood ay u kala baxaan. Waxaan ugu hadli doonaa videogan. Intaan videogan gudagelin ka hor, magaceygu waa Max, kaasoo aan doonayo markaa channelkan inuu idinka caawiyo scholarshipyada, sidoo kale waxa waaye cryptocurrency iyo wax badan oo markaas la xiriira how to make money. Marka waxaan doonayaa marka in channelkan macluumaad walba markaas anigu ahaayo inaan la wadaago bulshadii Soomaaliyeed iyo cid walba markaas doonaysa inay ka faa'iidaysato. Videogana macluumaadkiisa uu ku kooban yahay jaina scholarship, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo qaabka markaas lagu faa'iidaysan karo. Noocyada markaas u kala baxaan jaina scholarship waxay u kala baxaan saddex qeybood ay u kala baxaan. Intaan gudagelin ka hor, marka waxaan rabaa inaan ogaano marka jaina scholarship maxaan lahaa. Waa jaina scholarship consonant, waxaa bixiya gudi markaasi oo scholarshipyada bixiya wadanka jaina oo laga bixiyo markaasi ay dowladdu xilsaartay ama hay-ad ugu talagalay marka inay bixiyaan scholarship. Scholarshipyadana waxaa loo kala bixiyaa saddex qeybood oo ah category A, category B iyo category C. Minaha waxa ay u taagan yihiin iyo waxa markaasi laga leeyahay saddexdaas qeybood inaa kala ogaana waaye. Category A waxaa loogu talagalay in wadamada la siiyo scholarshipyada, la siiyo wadamada oo tusaale kale waxa waaye waxaa la siinaa wadanka Soomaaliya oo kale iyadoo markaasi loo dhexmarsiinaa markaasi embassy ama safaaradda. Safaaradda jaina ay ku leedahay wadanka Soomaali ayaa waxaa la siinaa scholarship. Scholarshipkaasi marka waxa waaye maadaama wadanka lagu talagalay, safaaradda marka aad waxay awood u leedahay inay dowladda siiso. Marka hadduu marka request marka waxaa ka codsan kartaa wadanka Soomaaliya dowladda markaasi xukunta. Dowladdaas markaas waxa waaye waxay awood u leedahay in markaasi safaaradda ay jaamacadaha markaasi wadanka scholarshipka ka jira jaina in markaasi lagu faa'iideeyo. Sanad walbana jaamacadaha markaas ugu sareeya oo 150 iyo wix ka badan ayaa jaamacad sanad walba waxay diyaar u yihiin in dowladda jaina ka caawiyaan in wadamada kale markaasi scholarship siiyaan si ay ugu faa'iideystaan waxbarashada markaasi jaina ka jirta, iyo sidoo kale waxa waaye inay markaasi kaljarkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo jaina waxay kasoo bartaan iyagoo markaas ka diyaarinaya bachelor degree, master degree iyo
sidoo kale PH D kategori ayaa loo yaqaanaa. Markaas waxaa la siiyaa safaaradaha la siiyaa iyagoo markaasi toos marka oo wasaaradda markaas waxbarashada ay ka dalbaneyso embassy-gaas ama safaaradaas si ay waxbarasho u siiso dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah markaasi ay wasaaradda waxbarashada ay dukumentiyada iyo macluumaadka u gudbiso, kadibna waxa waaye saas ahaan waxbarasho ay ku helaan. Marka haddii aad markaas qof mas-uul ama meel agalgali karto wadanka xaaladda wadanka Soomaaliya waa ka wareysiin, haddaa khaasatan Muqdisho aad ku noolahay. Sidoo kale waa dhammaysan kartaa oo every year China scholarship baa bixisaa. Hadda bisha December la galaa way bilaabanayaan jaamacadaha scholarshipyada. Markaas China waxa waaye si bilaabo inaad sii dhammaysato ilaa waxay soconayaan January haddana waxa waaye after January haddana jaamacada kalaa sii furmaayo ilaa iyo adi February soconayaan. Marka laba qeybood waaye, qeyb waxaa jira jaamacada oo furmaya December ilaa iyo January, kuwa qaar waxaa jira January furmaya ilaa February. Adi February wixii ka dambeeyo waxa waaye scholarshipku China totally guud ahaan oo soo xirma. Marka xilligii aad ka faa'iidaysan lahayd la joogaa, haddii aad markaasi aad ku dadaali karto inaad markaasi aad ka hesho dowladda ama sidoo kale hawaaye embassy-da markaasi waxbarashada loogu talagalay oo la siiyo ayna ugu talagashay dowladda China, category ayaa loo yaqaanaa. Qaabkee loo xareeyaa iyo video kale ugu hadla videos aad daawana, videon kaliya waxaa ugu hadlaa noocyada markaasi scholarshipka China oo kala baxo. Category A waan ka hadlay. Category B waxaa loogu talagalay in markaasi la siiyo jaamacadaha oo China scholarshipyada markaasi bixiya si toos ah ayaga inaa markaasi adigu aad uga dhammaysato ayada markaasi websiteka galaayo jaamacadda ama sidoo kale waxa galaayo China scholarship consulate, guddiga gaarka ah ee scholarshipyada bixiya ay dowladda soo xushay. Guddigaasna loogu talagalay in markaasi ay ugu faa'iideeyaan dad kale wadamada kala ku nool inay scholarshipka markaasi China ay bixiso. Aan awoodi karin inay markaasi embassy tagaan, aan awoodi karin inay markaasi ay dowladda ay ka dhameysan karin laajila isleeyihiin hawaaye dadka ugu sarsareeya dowladda oo ciyaalka ee dhaleyno kale waxbarasho lagu talgalin ma heli karto kale. Haddii category A ay kaasoo xirmato, waxaa jaanis u leedahay category B. Category B waxa waa qof walba ee u furan tahay, keliya waxaa kaa xirbis inaa internet iyo computer ay haysato iyo dokumentiyada markaasi lagaa baahan yahay inaa buuxin karto. Dokumentiyada laga baahan yahay muxuu yahay si u ogaana video ugu hadlay oo qaybtan geysa ama sidoo description ka fiiri, dhammaan dokumentiyada laga baahan yahay meesha ku ogaan kartaa. Sidoo kale wixii kaloo macluumaad oo dokumentiyada qaar kaa maqan oo kale as assemble xataa qaybta descriptionka yaalaan. Haddii markaas caawinaad u baahatana aniga si gooni ah ila soo xiriiri kartaa Instagramkayga, la soo xiriir Max Evoger waa kaa caawin doonaa. All macluumaadka dhan waxa waa qaybta descriptionka yaalaan. Qaybtaas marka waxa waaye oo category B adiga jaamacadda aa abla gareysan karta aa xareysan karta adoo markaas uu fiirinayo kuliyadaha markaas ay jaamacadaha ay bixiyaan iyo waxa adi markaas takhasus aana u rabto jaamacaddan ma bixisaa. Ilaa 107 jaamacad waaye oo jaamacadaha markaas ugu sareeyo China. Marka adiga waa galeysaa, kadib waxa waaye jaamacadaha fiirineysaa agency number ay leeyihiin, agency numberkaas soo qaadaneysaa, kadib waa ku apply gareynaa application isticmaalaya. Dhammaan waxa waa video kala jiri aan uga hadlay kaasaa ku ogaan kartaa qaab description ku yaala. Category A marka waxa waaye application-adaadi waxa aga dhan markaasoo dhammaysato online kaasaa ka apply gareynaysaa. After that waxa waaye waa heli kartaa oo qaab category B waa. Category C waxa waaye waxaa u baahan tahay oo qaybta saddexaad ah jaamacad scholarship se ku heli kartaa oo China. Waxaa ku heli kartaa oo category C noocyada oo kala baxda ah oo category aan kasoo hadlay oo in toos embassy loo siiyo safaaradda aa ugu dhameysan karta markaas dowladda loogu talagalay waxbarashada markaas la siiyo dowladda markaas waxa waaye safaaradda ka dhameysaneyso. Category B waxa waa cid walba u furan tahay oo ablagrey karta jaamacadda wadan walba ha joogtay meel walba ha joogaan. Category Z waxa waaye in markaasi aa la xiriirto supervisor oo jaamacadaha markaasi scholarshipyada bixiya oo ku yaala wadanka China. Kadib waxa waaye supervisorkaas wuxuu ku siinaa warqad oo ledger ah inuu adsiga diyaar uu ku yahay inuu kaa caawiyo markaa qalin jibinayso. Ilaa waaye waxa waa baahan tahay waxaa la diyaarinaa project ama thesis aa la diyaarinaa. Thesiskaas marka waxa waaye supervisorka ka halbi gareynaya. Supervisorka marka waxa wuxuu ku ballan qaada inuu haddaa wadanka imaado oo supervisorku noqonayo kaa caawinayo.
هذا مرك ابلكيشن كاسم كا ادر سدو كاسو اقبلو اوتوماتيك مر خا ورقداس ابلكيشن كو سو ديري امركاس جاعاد كو ابلا غرينيسا ادو هدو مرك لا دورنا كا دغريسيا دورنيسا سي ا وخريستو اب غادو مرك سدخاس قيبتا سدخات ا لوو دمهستا نو انا مرك سوبرفايزر ا كا سيدي دوكومنت كدب جامعادي او ابلا غري كرتا ادو مركاس استعمالايو جاينا سكولرشيب كونسلنت او وخريسنيس qaabka la xariya description goos u yala adiga markaa waxa waa inaa ogaataa join scholarship markaa doonis inaa xariisato noocyada oo kala baxdo inay taa saddex category A oo lagu talgalay in la siiyo dowlad la siiyo ee la soo marsiinayo safaarad sidoo kale category B waxa waa cid walba xariisan karto oo application online ka xariisan karto waay hada caawinaad u baahan tahay qolayn wax caawiya jiro oo shaqada ugu qabanayaan ee khidmad ay ka qaadayaan salaam kala da noocaas oo baahanta in laga caawiyo diyaar ku nahay oo laga caawina oo la xiriir karta waxa bixinaysa khidmadda lagu adeegayo kadib waxa waa all application laga baahan yahay dhan hawaye eego diyaarsan eego markaasi waa laga caawina umuman ka dugri adaad dhameysan kartaa waa okay video ugu hadla jiro qaabka ku apply gree kartaa waa qab description ku yaala waa daawan kartaa sidaas oo ku xareysan kartaa category B category C na hawaay in markaasi aad leedahay supervisor kaasina diyaar u ku yahay inuu ka halbi gareynayo thesis-kaaga asaa ka dalbaneysa kadib waxa waa inuu jaamacad markaas aad adigu apply gareynayso inuu supervisor uu ku yahay hawaay kadibna uu ku ogolaada abdaad kadib waxa xareysan kartaa hadhow marka waa arki doontaa oo qaybta jaamacad scholarship consonantiga marka website kooda aad gasho saddex qayb la doornaa marka category A category B category C marka saas ay u tagen yihiin qaabkaas aan la xarista saddexdoodana mooda dooran kartaa mid kamid aad dooran kartaa marka hadii aad ku qanacsan tahay category A category A dooranaysa category B na dooro hadii aad markaas u baahan tahay category C ana waxaan ku la talin lahaa inaad ahaantii category B inaad doorato oo awooddaadii application-ada aad xarisato saasan aan ku hesho haddii aan markaas aan heli karin qof markaasi category A ka saacidi kara ama category C oo u baahan in markaas supervisor ay haysato that's information intaas waa guys meel u baajugtaan aadin salaama magacaygu waa max mar kale haddii channel-ka cusub tahay subscribe dheh si aad video walba aan soo dhigo oo scholarship la xiriira aad uga faa'iidaysato sidoo kale macluumaadka markaas aan soo gelinayo sidoo kale video like saar asxaabta la wadaag haddii aad markaas u baahan tahay caawinaad gaar ahna hawaaye instagram-kiisa flogre igala soo xiriir meel baad joogtiin.